madaxweyne ku-xigeenka galmudug cali daahir ciid oo ka hadlaya kulan looga doodaya arrimaha maaliyadeedda galmudug ayaa sheegay in dakhliga soo galay galmudug uu kordhay marka la barbar dhigo xukuumaddii ka horreysay tan iyo hadda ay hogaaminayaan qoorqoor iyo ciid jaanidan miisaaniyaddii ka horreysay waxaan filayaa inay ahayd 17 markaan annagu ugu nimid sistamkaan aan la wareegnay miisaaniyaddii miisaaniyadda ka horreysay waxay ahayd 8 milyan saan filayay marka halkaa waxaa ka muuqda kor ukac fiican waxaana ku ammaanayaa hay-adaha kala duwan ee galmudug shaqada fiican ay qabteen muddadii koobnayd ee aan joognay 10 bilood ahayd waxaan leeyahay halkaa laga sii wado runaantii wasaaraduhu waxay la dhibaataysan yihiin budgetkii si rasmi ah looma gaarsiin waxaad arkaysaa wasaarad shaqaalaheedu aysan mushaar qaadan buuggii ay wax ku qoran lahaayeen iyo mataqaana printerkii iyo kombyuutarkii aanan haysan kuraastii aysan u dhammaystirnayn agabkii kaleo ay ku shaqayn lahaayeen aysan u dhammaystirnayn haddii aysan wasaaradihii shaqayn oo baahida wasaaradaha aan wax laga qabanna dee sistamku ma fadhiisanayo mudane wasiir marka dooda ugu muhiimsan inay noqoto wasaarad walba budgetka loo qoro inay hesho si howl maalmeedkeeda ay ku fuliso hadalka madaxweyne ku-xigeenka galmudug ayaa ku soo beegmaya xil wasaaradda maaliyadda galmudug ay ku hoolan tahay diyaarinta miisaaniyadeed ee sanadka 2020 kaasoo gundhig u ah hanaanka maaliyadeed oo hufan galmudug ay hesho maxamuud aacad raadiya telefishinka city jawhar